السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. خارتي دقالي بسوء دوان. وإن سلام يا. سلام قالي أنا هودي دين سومرنا يا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوء دوان سوء دوان. الكاميرا تنهو صيرا لقياس. ضير بيد عايديني كليدي ارونو فادي نا يسكب اللايف بوبي نا ايج موفي يا بو فيسبوك لايف تو مكاني سي ات هاي بس تو لست هاي يا ام ستايل من يا سناغ من نو فا فيسبوك من نو هنا يا هاري كوت Ja, tak. Og det gør jeg mærke til min skinka. خير عودك يا جماعة مقشين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جا أسعى السوق مي كل جيجا بل أنا دين توصل السوق أن شوقة سوقة كم رد هالكل اللي قلي حيا ماشي اللي قلي حني سوني جواه ماشي أصلا كل جيجا فديا هالكوا مل رستورانتيا هذا شيء halkaasan kaligay jooga kaligayga waa meel sare meesha hoosna dadka soo maray dad badan ima joogaan aniga waa isca suumay oo jeetan kabalaatadeeda koobkayga kafalaatadeeda ilaahay hay culfo sometimes in adigu suunto sometimes in adigu suunto waa wana wanaagsan yahay way fiican tahay hand sanitizer kaygana waa واسكو بوفنيا الله وي نوت انفايت ما شاء الله وايد سو انفايت غرينيا سو دوال دمانتين ور مايساني هورتا جايز عيوانكو وحن كو سو قري حاليتو وحن سيخدي 15 12 ساعات بان سيخدي بين ميدين شيغيو 3 دي هابينيم ايان حالي سيخدي 3 دي كلبنيم وان توساي يا بركي حاليتو وحبا كدعي خير قبا دعي فلسطين دولار ولا الاد بنكو سلام يا ولا شي فلسطين سلام كوفيد بان الله دمانتين حالي تهرت وحا دعي وحان لا مقلي كريم لا ارك كريم اميسنا حالي دعدي هرت يا مهد اسكلي الهي بس سبحانه وتعالى مهد اسكلي الهي ان ابورتي ايا مهد اسكلي دمانتين والله وبالله اطلعي فقسي بنكو جنا فقسي ايا نكو جنا دمانتين ما فهمتي taa waxay ka dhigan tahay dad oo maaratay fuqsi ku jira oo inagaan is ogeyn bayn diintii ka baxnay xataa inagaan dad fara badan baa jira war anigaygaas xataa kuda fuqsi baa ku dhex jiraa waynu gefnay calashan gef waynu wada ridownay dad badan u ridooyay baa jira dib isugu laabta anigu kale dib baan isugu laabtay idinkuna dib isugu laabta insha allah waa kanaa ka fallaatay diyaaray ما شاء الله تبارك الله بسم الله نمان بابا يقصى دحق لي مرور بطاط بابا يقصى دحق لي ولا شيء معان آد بانكو سلامي لكن قفك وإلهي تعلي هاي قفك وإلهي تعلي هاي مر والبا ولا سوق بتاعك كعنت اللي وصول لقان صحي بذنا لقمت لكتوه قفك ما أردت اللي باتت كل السمية صاحب لقمت لكتوه لكن واحد وقتها إن صاحب بدل لقى دكتور قف كستا قف ك وين أدي لا تقف إله سبحانه وتعالى مر مركو حسوسية أما مر والبكو حسوسية وإنه أبت هذا كده وهذا قف ما عرفت sometimes كل يرى حرام بس حتى وإنه أبت هذا كده وهذا ذاتك وإن هذا كل السوعين وإن مر والبدع هذا حتى قف هذا دا عدي هنا 5 hours really هرت حليته إن أنتي ولا شيء هاي صحيح بدل ما كنا وعدي سي الله ولا لو نقصد وين نجح هاي نجح صالح يسود وبيب يسود وسود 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 وكوك إن كفلات ضاي نادر ليب ملك كفلات ضم لون ولا سكع ولا سكع ضاي يا سكر إيه شوكولاتة أنا ما مرنية from 3 to 3 yes حالة واحدة عدي life واحد صوت قال أنا جو بقول كي بقول مريا أنا قصة أرديك الكريا
naagtiina saa u jarjaraya dhegdhegdhegdhegdheg hilibkeeda saa u cunaya calaashanaya ma fahanta ayaan xalay soo galaa. Laakiin marka ilaahay subxaana wa tacaala lagu xasuusiyo horta ninkan aan u dooday aan leeyahay ninkaygii baa la caayay ninkaygii baa la keereeyey aakhiraba maba i raacayso xataa ma ii doodaayo xataa ma dhahaayo xataa waa gabadhaydiiya ka daayaay maalinba ifka iigu doodee iyadoo la caynayay soo cayday gabar kale faraa ka qaad ma dhahaayo maogta wallaahi billahi inaanu dhahaynin ma fahantay amran ay xalay ma seexatay amran daayre asalaamu calaykum walaal soo dhawaada naciima cabdi cumar xalmuun jaamac soo dhawo walaalo marka xalayto markaan lif inantii wadaadad ahayd markay baxday horta xalay laba mucjisaa dhacay laba mucjiso laakiin waa mucjisooyin fiican waxaan xalay ogaaday inantii inay intay gabdho luuqa ugu galeen xataa iyada afkeeda ka sheegi doontaa laakiin ay soo muslimeen gabdho gabdho hadda waa gabdho aniga korka iga daawan jiray oo sekay jeclaa ayadan magacooda ma taqaanin gabdhahaas in badan xataa diinta waswaas kaga jiray xalay intayba luuq u galeen ayay waxay dhaheen walaal aniga ashahaada ay qabo iyadaa idin sheegi doonta walaashay magacoodana ma sheegay gabdha aniga xataa layma sheegin magacooda laakiin gabdho badan bay ahaan xalay ajirkaasoo dhan yaa shaqaystay inagaa shaqaysanay inantaa waxaan rabaa walaashay weeyaan in badan baanood isnaqaanay waana ixtiraamaa laakiin kumaan talagal xataa ina soo qabta wallahi billah waa ka xanaaqsan waxaas am wallaahi we all need need to change back to create absolutely absolutely that's true wallahi that's really true marka ani waxaa waa nimcaystay anigoo qalbigaygu ii qoyay wallahi walaalo I slept 7 hours so beautiful masha allah yaa kaloo xalay si fiican u seexday please iisoo sheega yaa kaloo xalay si fiican u seexday ajirkaasoo dhan yaa shaqaystay najax I love you my dkg sister niman ba halkan iga dacaydeen ayla suuqan fadhiya moog halkan bay iga dacaydeen yaa niman cadaana maxaad wax la dhudhunkanaysaa bay kuleeyin moogta horta soo ma ogidin nimba walaalo naima I need her number please yes waa kuu soo diraya wallahi numberkeeda wiigiina hal mar baan rabaa inay noo soo gashay laba jeer hadday waqti haysa good morning faisa kusoo dhawow horta wallahi billahi qof ilaahay jecel yahay baan ahay anigu I know nina ma difaacayo naagna ma difaacayo tax garade waxay tiri tani hal qurux badan baad haysataa bay tiri oo telefoonka maaragtay aad halkaa saaranaysa thank you walaashay falastiin dollare horta kolley walaalo iyada caaweydiin soo sheegaysa walaalo iyada caaweydiin ani walaalo dadka ma bullying gareeyo malyuun calina dee waan isqabsanay waana isacfinay malyuun waa hooyo soomaaliyeed maantana iyadaaba idinka dhow diinta runtii iyadaaba idinka dhow ma fahanta marka xalayto walaala idin soo galaysa life insha allah inagana wayna karbaashaysaa walaasheen diinta inagu karbaashaysa wax laysku karbaasho wallahi billahi tallahi diinta ugu fiican war ninka nafta ii keenay hay ninka naftu ii keena wii xushoodsiinayaa ka waran hi qiya hi sol saaxiibad daba soo gashay oo afka dhenishka ku hadlay afka dhenishka ku hadlashay ilaahay in lagu xidhnaado yes laakiin qofka markuu ilaahay jecel yahay ma aragtay qofku markuu ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay waa muhiim aniga horta ilaahay wallaahi waa jecel yahay dad fara badan ba xalay luuqa ii soo galay inantii u galay oo yidhi qofka keliya aanu baraabushada ka daawanaa waa naciima naciimana hadday soo waalan rabtaa wallaahi billaahi waxay dhaheen naciimana naciiman ka daawantina social media iyadana hadday soo waalan rabtaa
waxa la waxan sameeyna magan hableeni bal inaga ka haystay diinta islaamka hatta walaynagu cayney wax la leeyahay ba muslimka hadu sida sameeynaayo muslimka hadu sida sameeynaayo maxaad muslimka noqonaysaa dad ba dhahaya soo ma ogidin amran ban akhriinay commentigeeda soo if allah love you please me thank you so much amran walaalo i love you guys the mentin ba ma fantay inagi waxa la leeyahay muslim ba maxaad kaga dayanaysaa iyagii baa wasa suunayo saas u eriyanaye wallahi this is crazy absolutely this crazy halay to waxa kala ka hadashay walaalo arurta special need ka arurta special need ka ala tusma assalamu alaykum walaalo arurta special need ka wa arurta akhra u shafeeca qaadisa waalidkood with guarantee wa waray alhamdulillah ya heli karani macada ilma agu inuu ku shafeeca qaada akhra ya heli karo u doodo hooyadii u doodo waalidki u doodo laakiin waa in la weydiiyaa waalidinta arurtooda special need ka ka taga ee naca ee waligood u laaban kuwa miyay u shafeeca qaadayaan I don't think so inuu shafeeca qaadayaan akhra u doodayaan because hal maalin waqti kuma ilumin no way waa ka soo horjeedaanay khalas qof baa halkan wuxuu ku soo qorayaa walaalo arad meesha aad kolay sugaan blog baa horta ku saaraya sug walaalo meelaha kale orod xaggeeda orod aad naag dadka shekeynaysa orod utag naagta utag walaalo aniga halkaygan kuma soo qorisid waxaas bicaus ani dadkaygan wata waa dad nooc kale ah oo aniga ixtiraama aniguunaan ixtiraama so meel kale aad naagtad sheegaysa meesheed utag ayaa kale aniga naagta kale maxay tiri walaashay absolutely walaalo waan gabagabeeyey xalay baan life ku gabagabeeyey inaadeero wallaahi I am finished walaalo waa soo gabagabeeyey ma fahanta so naagtee baale naaya aamus maxaad ka wadaan luuna lundu magacaaga bay nadar xunba luuna iyo qurun baabad wadata naaya aamus naboshrad baate iga bax facebookgeyga hana ii soo gelin anaa iskale facebookgeyga moogta ma fahanta anaa iskale anigoo caydi bartay baabaan sarkeyn inantii xalay facebook maxaa ugu qoran waa inaan iimaanle waa inaan iimaanle walaalo saaxiibna waa lahay anigu wallaahi oo billaahi oo tallaahi xalay ajar bay shaqaysatay haddaanay inantaasi xalay ila joogin oo ila hadlin aana saaxiib lahayn layma arkeen weli ilaas aka waa caytami lahaa ilaa hadda wallahi waan caytami lahaa ma fahanta ilaa caawa waan caytami lahaa wallaahi billaahi laakiin inantaas aad baan u jeclaa walaashay maasha allah xale waxyaaba badanna meeshay ka dhaceen waa warey nin halkanaaba isaga ka khaayiraya meenu yogeyn inaan horta xaasahay war iga xishood yaa yihaahda ani wanaada shiikhad maihi shaytaan baatay anigu shiikhad maihi ma fahant anigu shiikhad maihi ha eeg way qosnaysaahay luunahay bala kula luunaysa na arada meelaha kale aadanaadeer haddii kale anigana dambaajina hawlo badan baa inoo soo wada walaalayaal agoomahaan ka hadlaynaa p s t d ga xanuunka la dhahee soomaalida soomaali fara badan haysata sida kuwa soo tahriibay waxaan meesha wada yaacaya dadka wada caynaya waa dad p s t d wada qaba oo quruna dadkaas baynu maaragtay kasoo horjeesanayna insha allah war nin halkanaa khaayirkiisa badanaa war miyaanay ogey naa inaadar waan qurux badnoo anay xataa lay qaban nimankii ma daynayaan yaa de xalay baa waxaan seexday ha maxay tiri naaya naagta ifrax la yidhahday soo qor magacayga soo qor wallaahi oo billaahi atallaa dikla balog baan ku saarayaa baastarad yahay hadda raalli ahaw dhanaaya anaa iskale wata facebookga waa safaynaya moogta wixii qurunkaabay igu soo wada darsaday ma fahanteen horta naagta waa inaan balog saaraa haddii kale soo qor sori hadda saqa jaamadiya inaan caydii bartay ma ogi
naa walaalahay dhe nin halkanaaba ii khaayiray moogta wara dhowaan sii raacanayso ma kula aha dhowaan ku sheekeena lifean ku jiraa wariyaha naa walaahi maa ima fahmay af soomaali ma fahmay ninku iyo wana waalanay odaygeygii yuu ku dilayaa odayga waa masayr la weyn yuu afka kugu dhufanayn inaadee isaga kay khaayir laakiin ayar yar naa gihgiil hayna gows kuguma hadhay soo qornaya sorry soo qor wallahi waan kuu jeeda iyo bilaahi talaa ku ture layla axmed soo dhowo walaalo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xalayto inaadeer layla waxaan soo seexday sorry way soo qortay maasha allah thank you thank you wa geesiyad iska dhig inaadeer geesiyad iska dhig geesi noqo naa meesha laygaga wada tegiyaa layga teg layga teg waa layga wada tegay wallaahi maskahana anaga waxaa la bilaabay markaad meel wax ka cunayso inaad maskigaaga sidato maskigaygan anaa iskale NB waa Naciima Brink anaa samaystay waa maskigaygan anigu samaystay naagta duniya blog saar maxay samaysala naagta duniya duniya iyo dunideedaba waa la baloogayaa okay wax yar kadib waa la xulayaa meesha dhamba waa kana oday kalena waa igu soo xandhuuqinaya na odayaasha maxay gabadhigay xasan karaani I love you my brother so dhowow xala leefkeyga ma daawato xasan karaani xasan karaaniyo I love you my brother so dhowow xasan karaani waa qofan sharfo less life baan ahay walaalo life suuqna waa jago waysa casuun aniga kaliya bas la halka marmaray okay suuq naagtana aan balooge suuq naagtana waan tuurayaa naya naagta la dhahay hoodo bintu siciid magaceyga soo qor soorina soo dheh haddii kale wala baloogan kugu tuuraya ilaahayga inaadeen maxaa ku helay aan naagta kaa ma waxbay ma helin walaalo aniga cidiga ma celin kartid inaada ilaahay mooyaanano bariga ma celin karo brink siday sharafta kuugu jirta ilaahay thank you walaal macaan Naciima telefoonka iga qabo khadra cawal ha dhoban kusoo wacaya isug walaashay dhoban kaa qabanaya qaaliye sawir kaaga soo saaro kadib wax deji maxaan dejiyaa xalay caydaadii baan ka cararay buu yidhi waar lifekii dib ubaa daawana naga aamus lifekaygii waar sawti inan sheekadii noo soo gashay markan naagtii cajiimay hilibkii markan hilibkeedii saa u cunay isagoo bisil ayaa dabadna ogay suuqa dhanba keligeygaa jooga waa cabsanoya waa baxay hadda eegeeg intaayarna waa laga tagaa chocolate-ka yar iyo sokortiina maaragtay waa ka tegey kuma darsan ma fahanti waa siira caataynooya hand sanitizer-kaygana waa la isku buufiyaa gacantaa la iskaga buufiyaa ma fahanti dabeedna waxaan samaysanayaa maskigaygan xidhanayaa sorry soo dheh wadda sorry dadkaa la saamaxay sorry soo dheh waa shaydaamadii moogta naa qalbiga idin daxalaystay qalbiga ayaa idin daxalaystay so dadka qalbiga daxalaystay anigu lama sheekaysto duniya walaalay duniya ma u jeedaba anigu maxay tiri odayga halkaas buu marayaa ma odaygaygii baa naag cadaana wata war odaygaygii fasax buu ku maqan yahay war odaygaygii lama joogo caruurtani lama joogto keligii baa meesha marmaray waan tegay waan tegay waan tegay waan tegay waan tegay horta ilaa ninka lacagba ma siin I have to pay now hadda waan tegay waan soo bixinaya lacagtiisa
ogay ninka waa kan kala tagi gaaray lacagtiisa subhanallah maxaa dhacay ninka ba lacagtiisa waa kala tagi gaaray what is going on talo lacag halkan meegu jirtaa on scale ninka baanu yeerayas hallo lacagta talo lacag ba meenu rabin ninku ma bilaash buu talo igu siiyay wax ya suga suga lacagta marka soo bixinay telefoonka ii ilaaliyaan kasan lacagta ka soo bixinayaan telefoonka ii sii ilaaliya okay ii ilaaliya telefoonka halkasan lacagta ka soo bixinay ii rasigo wax yar rasigo talo xaggaan ka imi ma wax xusuusta meeshaan ka soo baxay where do I come from waxaa idin tusayaa baabuurkii baan raadinayaa suga jaranjar baan raadinayaa jaranjar santarka dhanana u sarreeya waa la xidha majeedaa santarka dhan waa la xidha I love you my sister najax naa naagaha iyo nimankaaso dhan waa baloogayaa suga adduunka dhan waa layga kala caraaray ma jeeda suuqa keligay baa jooga wallaa I love you walaalo from burco maasha allah tabaarakallah anigana waa kaasa saasaan soconaya waatana jaranjarteen hoos ugu degi maxaa dukaamada dhan waa la xidha okay ninkaasna hadan baloo garanaya waa wixii caytami jira ila caytami jira moogta waxa qofkay gacanteeda ku dhacday isaga caytamiya wallahi balog baan saaraya yes baabuurkii halkan dhehey waa inaan baabuurkii soo helo hadda asalaamu calaykum fiicantaa walaal alxamdulilah walaal ilaahay mahadi ya life baan ku jira lakiin adiga ma kugu qaban maasha allah sheekh baa tahay miya ina wadaada maasha allah tabaarakallah xaggasan ku qabtay suuqun baa la arkayaay miyadna daawataa inaade miyadna daawataa lifeka inaade ani may daawata inaade wallaahi xagga degantay Copenhagen miya degantay yah ha maasha allah maasha allah yah maya ma damin caadi ma ku maqlayaan adiga taaniguin bay maqlayaan ha walaal ana isku soo jeeday walaal
قف كذا نغلى كهاي النادر أنا سامع قلما موت ما ما بعبر بالله تاي نادر ها هل كم بدي واحد تجينا هاي مال خلي لكن وان صغيرة ماسك صغيرة والوريجي ولا واحد تجينا هاي كبنان لا ساكس ها الحمد لله إنك حقت جنت يا غيرك وسعين الحمد لله إنك سيتي الحمد لله يواي هيدي برشو إنك مقعة هنينا نعيمة ها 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 بتدي نعيمة واي هيدي ولاد ولا جاي بينا مركلة سالفة إن شاء الله هذا رأس التمادة ومحد ما تسأل يجلس مية سؤال يجلس يوم ها أوكي أوكي والقروح بين بتينا ما شاء الله إلى كسي هذه Thank you نادر واي ولا السلام عليكم باور كيفن رادني يعني قوي هاي باور كيفن رادني يا هاي ويسوي تيتي واحد بدم بوي ويتي هالكم بدك انت ها حكي بدك انت حكي تشوكتا الله بالله ويل قروح بدم بعطوا وذات موت وويل وذات ويل كواب وذات وذات أنا مو ذات بتها بنقول ها بقول ذات بنا ما فهمينهم هو جاي بابور كتاب حقوها هو جاي أبا استغفر الله بابور كده ما هو من كرامة يميران ده جاي يا يا بابور كيس نوت هير شيت بابور كي هو واي قال هل كان عنك إيجي السوق بابور كي هو واي إله بيجو أك بابور كي هو واي نهاية ده بابور حكوا بركين كري ما أنت هم بقى ماشي سنتر كوا سنتر وين الله هو بقى موت يا بابور كي أون هو كي يصير عايقة يا إنا نصور كي قاعد بابور كي يا نامي الله وكا وكا واسح واسح ناهي دي بابور كي حقن جي وارحايا بابور كيغي واوينو يا واكن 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 بابور كي نا وان هلي وان هلي بابور كي يقصر يقصر ماسكا يقصر بابور كي يوان هلا الحمد لله واكن هاي يا وريارهم محال يدي I like your question هي سؤال شي ذا هي سؤال شي ذا محال دعي فراح كل هذه ولا أنا فراح فراح بابور كي موت وفر لس فرتا انكو فرتا والله فرتا انت مبريك ساعدين كو سعر معركتك والله بالله فراح بابور كي مقب هذا واريك انت ساعة وسعره هل كاسون بانك تابتا مارت باور كيك ستار باكو تاليه واكا واكا اي دارمي موشي دا باور كيك فوردن موتو فورا بورسدو كتيرا لا ها وحاد كوات اميشي يربالكو تابتا اللي بدوود نعيمة بدوود بدوود رير برعاوية ورنا در دي رير برعمي لكن بدوود يرو رير بادي ابانا هاي موكتا ما فهمتي والالو مركا انان كيم حادو ماكس انانكو والله و الها ساولها انانكو موكتا لكن إنا كنت دوا إنا وإلها ساولها لكن تقبل حاسانة موقتة إنا شيخ ويان الله إنا در ودادة أنا ودادة نواتش على هاي كوا كلا نواتش على هاي مثلا إنتان مقالة إيمي حالة إنتان أصا سحرسي ألا كعب سكتشرو أو قشوع كتشرو صومالي والله بالله أدونك ولا قتريا أدونك ولا قتريا ولا هو يضع بنكود دودين ولا الماء بنكود دودين ولا نكا بنكود دودين والرب الكبعة عرورتي ما شاء الله ويقا مقيهين أبوه هذا الصباح شاريان، أذاي جاي يقول حكومة قيّة كارس شقوق حكومة قيّة، ده ما بتشوفه كوبن هيجن، مل سدّت ساعات على قبل كل حكومة قيّة، ما إن شاء الله تبارك الله أنت الصباح هاي،
maxaa la yidhaahdaa kafeega iska cabbay iska nuursaday dad la soo kaftamay ayaan haddana gurigayga xawaali u aadayaa ma fahanteen inaan soo galiyo in kala moojicaa waxaan la hadlayaa walaashay inantii wadaadahayd waayo wax badan bay rabtaa inay noo faa'iidayso wilahaasaa nayaareen naa caqli isu yaloo nimanka soomaaliyeed ma idin sheegaa guriga nimanku idinkuma soo garaacayaan banaanka u baxa hadda ka waran niman cadaano fara badan iyaba isku kay dilay iyo ninkaas habaryaar asalaamu calaykum jihaan oo ku salaamay dhegaysta niman badan ba hadda isku kay dilay markaan suuqa soo baxay naa waxaynu la kala bararnay wada singal maada talanahay waxa waaye banaanka usoo bax marka banaanka usoo baxda mid madow aad la kulmay mid cad baad la kulmay mid odayaad la kulmay mid wadaayaad la kulmay whatever ninka intuu albaabka kuu soo garaaco ma ku odhanayo iga fur waa ku rabaay banaanka u baxa oo intaad maykuubkaaga yar dhec isku siiso koob kafee keligaa isla cabsida naciimo kale maanta ya koob kafee keligaa isla cab keligaa fadhiiso keligaa shawr nimanka markay haay ku dhahaan ha ka cararin asalaamu calaykum inta ku tirada indhaa ku cadcadday maxaa kaa galay nimankana saasoo kale waa inay sameeyaan laakiin haddaad inta guriga ku jirto ilaahay baan ku dhaartay waynu qurunay guryahan ku jirnaa nimankaynu caynaynaa dad baynu caynaynaa waxaan kuhi inagoo diriic shiida oo jeexjeexaan xidhan oo soo cadayan oo timaashan laysan oo cidiyo intaynu wadalaga cidiyaska gurin naa waan idin ogahay dhammaantiin wallahi waan idin ogahay noloshiina waan ogahay laakiin noloshiina wax ka bedela ka bedela noloshiina ma fahanteen anigu weligay wallahi billahi tallahi ma samayn jirin laakiin hadda ayamadhede waxaan ku iri waa wareeray waa la eryaday ana waxbaan eryaday caydii baan bartay waxaan is arkay anoo meelo kale xuduuddiiba ka tallaabay xuduudda waa inaan ka tallaabay laakiin hadda waa soo hakaday aniga wallahi waxaa idaawada dad madaxa idaawada wadaadaa idaawada dad shicibaa idaawada gabdhaa igu dayda I don't want to go there ma rabi qalay todoba waxaan seexday 12 saacadood iyo badhow isku bixisa xataa isma rogin halaadii subax xataa wallahi way iga tagtay ma fahanta naftiina ku mashquula inaad saacaatisan isku mashquula inaad haasowdaan isku mashquula inaad sagaajisan isku mashquula inaad ma aragtay kuwa singalmaadarta kor isu soo qaadaan inay hablaayara kor isu soo qaadaan haa badeeco maxay tiri badeeco maxaa ka wada badeeco waa tii banaan taalla I don't know kaloodada wada cab ya marka qof waliba waxbuu ku hadlaya qof waliba inta caqligiisu yuu ku hadlaya ma fahanta anaga waa baxaya waa sii socdaa caawa waxa laga yaaba life inaan soo wada galno dad fara badan iswaanino nimco nacimo nimco faarax walaalaad ba mcee maxamed faarax aad baan ku salaamay walaashaqaali hadda waa baxaya dee baabuurkaygana dhihidhihidhihi waa sii dhifsanaya wallahi billahi inankaasi qurux buu ahaa alla inankaasi qurux badnaaya maasha allah gabadh aan jeclahay baaban siin lahaa ya laakiin dee maxay kaaga taallaa uu xagga kale u ka baxaya moogta midda kale waxaan ku dhi baabuur ma wadataa moogtaha maya halkanaan ka baxaya kulaa alle xaasidsanaa inankaasi hadda baabuur buu watay wuxuu diiday inuu isii qaado haddii kale odhan laanaa baabuur watay kaalay ku qaadee ya naa baabuurta wada barta oo qof walowba independence woman noqo gabadh waliba waa inay baabuurka barataa waa inay waxaan kuli ku tuurataa anigu hadda baabuurkayga meel kasta waa kuku haystaa laakiin berigi hore waxaan ka biqi jiray haywayga ma saari jirin baabuurta waa ka biqi jiray ben ma idin shaqey baabuurka waa ka biqi jiray haywayga markaan saaro inaan isku kaajo wax yar bay saasan ugu dheganaan jiray haddana waxaan kuli waa ku baashaalaa haywayga because odaygayga baabuurka waday ilaa 18 sano intuu gaaray moogta anigu haddaan bartay 6 sano meelaasu 8 sano meelaasan umalanayo sideed sano meelaasan liisanka haystaa laakiin haywayga waa ka biqi jira laakiin wax kasta iskuday wax kasta iskuday ma fahanta sheeko qosolana waa idin hayaa laakiin halkan kama sheegaayo sheekada waa inoo yar kala reebayaayo ma fahanta walaashay najax I love you thank you so much qof kasta oo ila soo halgamay markaan shaydaanimada ku jiray ee dadka iska reebayay iyo xalay kuwii xataa ila caytamay ee dadka ila caayay iyo kuwii kale ii hiiliyay iyo kuwo kastabana aad baan idinku mahadcelinaya weligiin idinma ilaabayo laakiin markan xumaanta ku jiro ay soo qabta intii isoo qabatay intii igu tiri naciima naga fadhiiso intii igu tiri show intii igu tiri tac dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa xalay wallaahi aad baa laynoo wada xadiisay walaashayna
ilaahay baan idinku dhaariyay inantay xalatay noo soo gashay, inagoo macsi ku dabaalanayna oo dabaalanayna oo macsi ku dabaalanayna, ilaahay baan idinku dhaariyay ubaxa usoo tuura oo waxaad tiraahdaan ilaahay subxaana wa tacaala tina firdowsa ugu bashaareeyo. ma fahanta mid kalena waxaa idin sheegayaa waxa kaloo jirto dad aan levelkaygaba ahayn oo ilaahay ka furtay, ilaahay ka xidhiir furtay, waayo dadka kala geeya dadka isqaba, dadka kala geeya dadka isqaba waa dad ilaahay ka xidhiir furtay. dadka kala geeya hooyada iyo caruurta ama waalidka iyo caruurta dhex gala waa dadka ilaahay subxaana wa tacaala way ka xidhiir furteen. inantii walaashaheed xalay maxay nagu tiri ee wadaadadaayda ilaahay u go'day, ilaahu kuwa ilaahay u go'aa naga dhig, aamiin dhaha. inantii xalayto walaasheen qaali, magaceeda maraba saxda inaan sheego, walaasheen qaali waxay tiri faamiliga waxaa dhex geli kara waa eheliya, ehelada keliya dhex geli kara, dadka kale ee soo dhex galaa waa xaaraan, waa xaaraan. maqdaca eheliya soo dhex geli karta, ma eheliyay la yihiin dadkan dadka ka dhex qaraabaysanaya? eheliya lama ahan, waa dad inagoo kaloo shicba waa inaanu gacanta ku fiiqnaa. anigu idinma lihi intaad fadhiisataan gacmaha istul saarta qofka khaladka ku jira waa inaynu u sheegnaa, inagoo ilaahay ka cabsi inagu jiro waa inaan u sheegnaa dadka bini aadanka dhex gelaya ee khaladka ku jira waa inaynu weli waa inaynu u sheegnaa. maxaa ka mid a wadamada aad aragteen ee quruxda badan hadda Denmark oo kale, waa taasa halkaasaan fadhiyaa, baarkin baan fadhiyaa, nobody iguma soo gelayo, baabuurtay waa taasa, way igu arag baarkinaysan tahay, nobody ima soo eryanayo. marka maxay ku gaadheen, maxay ku gaadheen ammaankaas, maxay ku gaadheen? waxay ku gaadheen shacabkii baa wada booliisa, shacabkii baa shacabka khaldan odhanaya joog joog joog. taas maxay ku caddaynaysaa? ma fahanta, taas waxay ku caddaynaysaa inaynu wada booliis noqono oo qofkeena khaldan ee dadka kala geeya waa inaynu yac iska dhahnaa meel uga soo wada jeesta. yaa u baneeya qof bini aadana maanta ninkaygu hadduu intuu geeyo caruurta intuu burco geeyo anigana aan burco la joogo, yaa u baneeyey inuu qof kalena soo kala dhexgalo? nobody uma banaynin. aniga it doesn't mean aniga ma ahan anigu cayda waan joojinayaa oo anigu qofna ma caynaayo, laakiin qofka khaldan khaladkiisa waa in gacanta loo saaraa, gacanta waa inaad ka saartaan qofka khaldan. walaalo xadiiskii wallaahi waan ku qaatay, waan ku qaatay qaali xadiiskii waan ku qaatay, mar dambe anigu qof ma caynayo, laakiin bulshadeenna waa inaan u taagnaanaa. cabdixakiin oo xilta shiikha loo yaqaano weligii isaga qof caynaya ma aragteeno, siil iyo futo iyo wax kale sheegaya maya, ma caayo. laakiin dar ilaahay buu dadka ula dagaalamaa, dulmiga wada, dadka dulmiga wada dar ilaahay buu ula dagaalamaa. yes, dar ilaahay buu u eryadaa. weligii maad aragteen cabdixakiin oo caynaya may, fartuu ku fiiqaa qofka khaldanoo yidhahda war hoy joog, war hoy joog, war hoy joog, ama ha lagu naco ama yaan lagu nicin. war cabdixakiin maynu ku wada dayanno dhammaanteen intaynu siil iyo futo iyo laba lasoo fadhiisanayno? waa cabdixakiin xataa aniga xalay waa imaagay, luuquu iisoo galay, wuxuu yidhi nacimay jaji waxaad wada kuguma raacsanin, ceeb weeya nacimay, si kale wuxuu samay, laakiin cayda marnaba makaa yeelayo. xalay aniga waxaan seexday laba iyo toban saacadood iyo bar salaadii subax, wallahi xataa way iga tagta, waa khuuriyey baan ku odhi. ma fahantay, inanta walaasheen ah mar baan soo casuumayaa dadka ehelada kala geeya ee waxaa ku jira, insha allah biidnillah way inoo soo gelaysaa, fartana way inoogu fiiqaysaa, wadaadooyin baa inoo soo casuumayaa, burograamo kale oo aada u xiiso badan baa inoo sameynayaa insha allah. laakiin anagu waa layga ammaan helayaa, aniguna aan dadka ka ammaan helo. kuwii mujrimiinta ee raba munaafiqiinta ee raba musuq maasaqa wadana gacantaynu iskaga soo qabanaynaa gacan birle. waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ina ka tegayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan idinkula dardaarmayaa dhammaantii naftiina iyo naftaydaba. markaad aragtaan horta, marka hore ilaahay ku carar,
ilaahay subxaanahu wa ta'aala hadii ay dhibaato ku haysato oo aad masayrsan tahay oo dhibaato ku haysato ku carar ilaahay ilaahay gacmaha kor u taago waxaad tiraahdaa ilaahay oo dhibtana ku jiro iga saar because hadaad fiqiir tahay iyo hadaad tahay qof taajira iyo hadaad qof curyaana tahay iyo hadaad qof kale oo waayeela tahay dhammaanteed irsaaqada ilaahay waan u simanahay irsaaqada ilaahay waan u simanahay ka taajirkii hilibka uu cuno qofka fiqiirkana wuu cuni karaa because ilaahay wuu simay maxaa la yidhahdaa irsaaqadeenna naxariisteenna iyo irsaaqadeenna labadeennaba waa ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka wuu sima dhammaanta waa u simanahay baryada ilaahay waa u simanahay ducada ilaahay waa u simanahay wax kasta ajarka waa u simanahay laakiin ajarka maay ajarka waa intaad shaqaysatoon shaqaysadee boo shaqaystay qalbigayga qalbigayga wanaagsan wallahi wabilahi watallahi qof qalbi wanaagsan baana qof qalbi ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbi wanaagsan siiyey oo uskagaanu lahayn ayaa qalbigaygu yahay maasha allah maxaad samaynaysaan idinkana saasoo kale ayaa waxaan idin leeyahay qofkaad aragtaan edadta daran leh bulshada wax ku wada gacanta ku qabta gacanta ku qabta oo gacan iskaga xakameeya laakiin haddaad ninkii kala tagteen oo aad dhibaataysan tahay cid ha u tegin haddaad joogto waddan sharci leh haddaad joogto waddan sharci leh sharciga waddanka la tiigso qofka ma la tiigsan weyday walaasha ama dadkiina ama faamiligiina u sheeg laakiin qof bini aadan oo intuu shalmad yar kuu soo huwaday facebook kuu soo fadhiistay oo ku yidhi waan ku caawinaya oo kula ehelahayn oo kula qaraabo ahayn oo masiibo ah oo meeluu ka yimi aan la aqoon yuu luuqa idiin soo gelin no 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 waa la diiday ma fahanteen ma fahanteen luuqa iyo idiin soo waxba idinma qabanaya waxba idinka kala daadinaya qofkaasi maba ku yaqaanay muxuu wax kuu qabtaa ma dowlad baa maya dowlad ma ahan maya dowlad ma ahan muxuu kuu qabanaya waxba dowlad ma ahan maxaa la yidhaha wuxuu kaasii kala daadimin waxba kuma soo kordhinayo sharci uma haysto inuu ku caawiyo haddii si kasta aad u oynayso ishaanaka keento dhiig ishaana biyo ka keento ilaahay marka ugu horeysa ku carar marka ku sii xigta sharciga la tiigso qofkaas adoo kanada jooga oo sharciga la tiigsan karo oo sharci haysta oo baasaboor haysta ha ku soo guriyo noqonin qof intuu shalmad ku soo wada halkaa ku soo fariisto ku yidhi anaa kuu qabanaya wax walba waa kaa diidahee waa kaa diidahee ya dad badan baa halkaa jooga kale wax ku soo qoraya adhow commentiga dib baan u raacayaa waan xaadhayaa waan xaadhayaa waan xaadhayaa dhammaan waan wada xaadhayaa waxa halkaa ku jira wallaahi ubillaahi watallaahi facebookayga dib baan u safaynayaa wixii cayda igu soo raacay oo dhanow bliis hadda sii baxa baxa intaanan hadhowto idin xaadhin idinku isxaadha dardaarankii oo kooban kulahaa hablo haasaawa waa run dee hablo maxay u haasaawi waayeen hablo badan oo singalaad jooga guriga ku jiraad moodaa facebook un wax ka raadinaya naa real lifeka ku haasaawo suuqa aada oo kaafeeyada taga oo sheekaysta oo idinkoo dharkiina xidhan aniguma waxaan kuleh isqaawiyo dhaha maya ma fahanteen banaanka intaad aadaano suuqa aadaano soo sheekaysataano maxaa la yidhaahdaa hawadaasa xataa waxaan ku ihi banaankaad u baxaysa maxaa la yidhaa jirkeena u baahan waxaad u baahan tahay inad wax soo uriso inaad wax soo aragto inaad wax soo dhegaysato inaad wax soo dareento dadmislike dhaxanta keliyaad banaanka u baxaysa waxbay kuu taraysaa urta keliya waxbay kuu taraysaa ma fahanteen marka waa idin jeclahay i love you dhammaantiin dadkii koley dhibaatada igu soo raaceyna insha allah waa safayn doonaa dhammaantood waana safaynayaa waan idin xalayaa waa idin facsayaa intayda ijecelo kaleaan soo kaxaysanaya wallaahi billaahi i don't care hadduu kun idaawado iyo hadday idaawato 200 ilaahayba igu og i don't care because i know who i am and i know who I am calashan qofka aanahay iyo qofka maaragtay meeshan kasoo jeedo so gabadhaa reer baadiyaha baanahay intaasoo sano facebook kusoo jirtay 2 bilood iyo 3 bilood la duufsaday waa soo noqonaya marii hore waxbaan iska dhicinaya waa isasoo dhiciya waxaan iska soo dhicinaya bes waay ma fahanto nin baa wuxuu leeyahay baabuurka maad ka dhex baxdidna maxaa uga soo dhex baxa baabuurkaana iska leh waal khayr baan idin rajaynayaa i love you dhammaantiin waa idin jeclahay ha fresh airka wuu fiican yahay ya waal khayr aan idin rajaynayaa waa idinka tegayaa
dumarka gurigooda maxay tiri dumarka gurigooda ku asturan yihiin I understand. Laakin dumarka ayaa u diideen banaanka soo maraan. Soo hawada soo qaataan. Kafeteriyada aadaan. Hadda maxay iga soo dhinmay? Yaa? Maxay iga soo dhinmay walaal? Hadalka dhinacaad u jeedsaba u jeedi. Aniga ay moodan in la iswada qaawiyo soo wada dhilaysto nimanka suuqa ku qabqabsada. That's not what I'm talking about walaalo. I'm talking about adoo dharkaaga xidhan gurigaaga banaanka aad. Maxay iga soo baahay hadda caruurna ma ila joogto? Oday ma ila joogo? Keligayga waaye. maxaa iga soo ba'ay waxba mid igama soo biin farxad iyo wanaag baan ka soo qaaday war waa idin jeclahay hadalka meeshaa doontaan ba u roga haddaad xumaanta wallaahi billaahi soomaaliye ilaahow meesha laydinku cadaabaya ha i geynin aamiin ya allah qaarkiin soomaalida qaarkood meesha lagu cadaabaya ilaahow ha i geynin you know why waxay samaynayaan haddaad wax wanaagsan u sheegto waa la rogayaa buf maalin dhaweyto soomaalidu inkaar bay qabaan maalin dhaweyto waxaan idhi maansha allah baan idhi muqdisho baan idhi ha ku mashquulina muqdisho ha ku mashquulino maalin walba intaad iisoo gashaan ha dhihina muqdisho qarax baa ka dhaca waa qaraxley waa kan ha dhihina baan idhi naa saddex sano hadda qarax ma ka dhicine alxamdulilah maa tiraadin alxamdulilah muqdisho intaasaaba maxaad indhihinu wanaagga u arki waayeen dhegiinuna wanaagga u maqli waayeen hadda ilaahay baan idinku dhaariyay intaas maxaad ka soo saari lahayd kelimadaas waxba kama soo saarteen soo maa waabata la yidhi dad la yidhahdo nabad iyo nolol bay u yilinaysaa oo madaxweyne farmaajo waa madaxweyne maxaa nagu naa madaxweynaashii dhan anigu waan taageeraa madaxweyne farmaajaan taageeraa dani baan taageeraa waxaan taageeraa madaxweyne muuse biixi dhammaantood waan taageeraa qofkii aan taageerin maxaa iga gala aniga waa madaxweyne xil bay hayaan waabata waxaan kuli suuqaa la ila maray muqdishaysaa ka tiri muqdishaysaa ka tiri ilaahay baan idinku reebay maalinta qiyaame la qaawan yahay la qatan yahay ayaan ilaahay subxaana watacaala ku reebay weliba naagaha aan og ahay ee sawiradeeda meelaha la wareegayay qaar badan baan copyright ku dhejiyey welina copyrightka waa wadaa anigu sharciyada naqaanaasaa sawirada loo soo dejiyo waanaan aqaana waan idinka soo dejinayaa ilaahay baan idinku reebay kelmadda afayga ka soo baxaysa haddaad bedeshaan oo aad si kale u qaadataan aakhiro qiyaamaha la gala maxaa la yidhahda cadaabta la gala aamiin noloshaydana maydin cafinaya qas caleeg you know why maxaa ku dhiman markaan hay muqdisho saddex sano kama uusan dhicin qarax yes kama uusan dhicin muqdisho ilaahayow rabbiyow har ku ridin luuqaa lagu soo wada galeen saa lagu leeyahay calankan bluugaahe ma aragtay waa la isku qarxiyaa maxaa ku daba dhigay maxay jawaabtaydu ahayd anaa jecel muqdishona ku waasha waa nabad saddexdii sano ugu dambeeya yaa arkay qarax naa wuu ka dhacay qaraxi miyaadano naa maxaa idinka galay naa wanaagga maxaad u arki weydeen oo xeebta liido sida loo hurdo maxaad u arki weydeen oo qarax dhaca waxaa ugu dambeysay kii bishii octoobar dhacay sanadkii 2014 miyuu ahaa lagu gumaadmay kaasa noogu dambaysay ilaahay inaa noogu dambaysiiyo dhinac kalea la ii rogay naago igu waashay oo magacyadoodaana rabin inaan sheego oo nolosha ka hadhay oo nolosha ka dhacay ayaa waxaan ku idhi idaba dhigtayba akhas caleeg magacoodana weligayna ma soo qaadayo koobiraadkana waa ku dhejinayaa magacyada magacooda saxda iyo meeshay degan yihiinna waan ogaa sharcigan la tiigsaday anaa la rabaa in la idhigo nabad iyo nolol horta yaa la yidhahdaa nabad iyo nolol horta yaa la yidhahdaa nabad iyo nolol bay taageeraysaa what the fuck is going on nabad iyo allahu akbar allahu akbar xantiina xabaala gala iyo qurunka iyo kudaafada iyo waxa iyo nabiibinimada iyo waxa aad wadataan wallahi inaydan muqdisho waxba ka qaadayn oo billaahi oo tallaahi oo haddaad dhiig islaameed ku farxaysaan iyo muxuu dagaal uga dhici waayey haddaad ku farxaysaan idinka idinku soo koobnaatay ilaahay baan idin baryay idinku koobnaatay qurun baa tihiine naaqaraxna ma dhicin anagu aniga wejigayga wuxuu arkaa wax wanaagsanun maalin walba qarax baa ka dhaca kulaaha muqdisho may aniga may walaalo anigu waxaan arkaa inta wanaagsan muqdisho saaxiib baan unahay dadkooda walaaladooda halkan kasoo jeedo gabdho oo aanu saaxiibna habeen walba aanu telefoonka iskala sheekaysano wax dhacayna male indhihiina wallaahi billaahi wax dhacay male maalin dhoota waxaa dhacday maxeebta liido dee wax yar bayeedo waa la qabtay markiiba moogtay waxaa yar waxaase qarax mahayn wax yaroo waa la qabtay
iyo baabuur baa maan dhowtana jiray dad jiiray oo ma aragtay baabuur dad jiray baa jira maan dhowtana laakiin naagaha intay u soo xaytaan muqdishay waxa ka sheegtay muqdishay waxa tan muqdishana naf uma haysaan meesha ka soo jeedana naf uma haysaan Soomaaliyana naf uma haysaan hamdiga gacal baa ku jirta maay tiri laakiin ma ayn inaad tiraahdo maya walaalo xamdi kalgacalay dhegayso marka walaal cadowga luuqa kuu soo galo ee maalin walba lagu yidhaahdo muqdisho waa qaraxlaan maxaa ku daba dhigay halkana ka dhacay ma inaad tiraahdoba alla waa runtaada qarax uu ka dhacaa mise waa inaad tiraahdo maya qarax kama dhicin saddex sano ugu dambeysana kama dhicin ilaahayna markaa laga baqayo qaraxyada ugu waaweyna waa kuwii berigi hore dhacay hadda wax yaryaroo la biibiilaa weeyaan oo meelahaasoo ma aragtay qarax weyn maaha waxaasi waa wax lagu daba jiro oo la eriyado ilaahay baan idinku dhaariya kelmaddaas walaal ma wuxun baa dee dad baa rogaya laakiin ilaahay baan ku reeba ilaahay maxaa ka weyn ilaahay baan ku reebay kuwa rogaya ee sawiradayda la wareegayay ee soo jarjarayay maan u jawaabin laakiin maalinta qiyaame la qaabanya la qatan yahay magacyadiina saxdaana wallaahi oo billaahi oo talahay waan hayaa waxba inta aad facebookyo kale iyo balaayo kale intaad soo qaadataan nabal haddaan odhan lahaa muqdisho qarax baa maalin walba ka dhacana maxaa lay odhan lahaa waxbaa dusha layga saari lahaa wax wanaagsan ba kelmad wanaagsan baa dushayda ka soo baxday afkayga waa la rogay xagga kale loo rogay maxaa ku jaban haddaan muqdisho qarax kama dhaco maxaan u sheegay anigu maba rabo inaan ado qarax baa dhacay maba rabiba maxaa ku jaban ma inaan ado uu ka dhacay baa may naanaaga nolosha ka hadhay baa intay waxaan kuhi soo qaataa saaila wareegay saaila wareegay because qabyaalad iyo qurun iyo kudaafad baa ka buuxda ma fahanti marka aniga waxba igama gelin magacyadooda saxdana waan hayaa meeshay degan yihiinna waan ogahay sharcigana waan la tiigsaday sawiradaydana waan ka soo dejistay sawiradaydana waan wadi doonaa waa nabiibiyaal number kow naagaasaa samaynaya waa nabiibiyayaal laakiin ilaahay subxaana watacaala ayaa ka adag ilaahayna waan u wada simanahay dadka muqdishona ilaahay bay leeyihin saan anigu ilaahay u leeyahay ayay ilaahay iyaguna u leeyihin ilaahay cidna maxaa la yidhahdaa qabiil ku agtegi maysid wanaag ku agtegi mid waxaad ku agtegaysaa waxaad adigu samaysato wallahi inaan qabiilna ayna raacaynin ninkayguna ay raacaynin ciyaalkanuna ay raacayn qof qurana ydin raacaynin laakiin qofka in kelmaddiisa waaxidka afkiisa ka soo baxda xumaan loo bedelo waa wax amaysin ah waa waxaan la yaabay absolutely dhegayso ma inaad ku farxdaaba walaalo ma inaad ku farxdaaba aad tidhahda haa waa ka dhaca naa cadowga iska dhiciya oo waxaad tidhahdaan maya kama dhaco cadowga iska dhiciya oo marka luuqa lagu sala lagu dhaha haa kan waa kan kan waa kan waxaad tidhahdaan may yac iska dhe nabad iyo nolol bay taageeraysa horta nabad iyo nolol yaa la dhahaa ma dowladda farmaajo fifa baan leeyahay dowladda farmaajo fifa wixii daacay ahaa daacaane oo fifa baan leeyahay dowladda galmudug oo fifa baan leeyahay dowladda maxaa la yidhahdaa puntland oo fifa baan leeyahay dowladda somaliland oo fifa baan leeyahay dowlad kasta cusub ilaahay nabad ha siiyo muqdisho waa hooyadii dalka ilaahay subxaana watacaala ha siiyo wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan ku farxin oo waan inaanan ka nixin oo waan ku farxaa ilaahay waa igu ogyahay waan ku farxaa markaan maqlo waxaasa calashaan shir baa ka dhacay meesha la dhahayo jaynaha soomaaliya dad ay ka socdaan ay ku jiraan waan farxaa markaan calanka buluga meel ku arko markaan calanka somaliland meel ku arko budlaankiisa I don't care whatever laakiin waan farxaa markaan arko shir meel ka dhacayo oo dadkayagu ku jiro yaa maxaa ku jaban yaa maxaaba muqdisho afkaaga muqdisho igama xigtaan muqdisho igama xigtaan yaa farmaajo madaxweyne kasta oo xilka qabta markaasaa lagu dhegaya anigu nabad iyo nololba maba aqoonba maa dhoweed baan bartay baa laigu yihi nabad iyo nolol baa taa kirtaa dad nabad iyo nolol ka soo horjeeda yaani aniga igoogoosan madaxweyne farmaajo waa madaxweyne soomaaliyeed ilaahay xulkiisa ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo xilkiisa madaxweyne kasta ilaahay xilkiisa ha ku asturo ayaan xasan qaasin walaashay tusma waa ku salaamayaa I hope everybody is okay. I love you guys. Waan idinka baxayaa waan idinka tegayaa meesha keliga baa ku jira moogta so
qof aanan waligay wax isku qabanin oo nabiibiye ah oo nabiibiye facebook u soo gala oo dadka sawiradiisa qaata oo dadka sawiradiisa koobiyeysta aniga ayaa ka dambeeya meeshu og yahay aniga ayaa qof walba sawirkayga ka dajisanaya qof kasta oo sawirkiisa laga qaatay ama videogiisa laga qaatayna luuqa ii soo gal aanaa kaaga saaraye walla iyo billa xagga sharciga so waanin jeclahay I love you guys haygu mashquulina yani kuma mashquulayo khayr idin rajeynaya ayaane you come late my baby girl I'm going home I am going home lele lele odayga weyn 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 ilaah baa weyna bal ka waran hadda isaguna waxa meesha ka soo doona alla walaal xalay wax badan baan cunay dee nad xalay wax badan baan cunay xalay to hilib baan cunay hilib qof naagta hilibkeeda waan cunay laakiin waxa iga soo gaadhay inanta islaamka hayde inoo wacdiyeysay baa iga soo gaadhay wallaahi meeshan waa lagu ridoobaya ka carara intaydaan ku ridoobin facebook ka carara baan idin yidhi ka roora maxay tiri walaashay ha jirto yes caasimada soomaali ha jirto waa run rabbi yasar wala tacasar guys I love you waa idinka tagayaa icafiya walaalayaal bliis icafiya cafi iyo musaamax ayaanay sorry baby waan kusoo wacay amarayn ka baxay I love you guys assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cafi iyo musaamax